adeega free delivery ee shirkadda Alshifa Herbal waa adeeg kuu sahlaya iyadoo la hubinayo marxaladaada caafimaad in lagugu keeno dawada gurigaaga ama goobtaada shaqo. Adeeggan ayay shirkaddu uga gol leedahay in bukaanada aan iman karin goobta shaqada loogu sameeyo adeeg caafimaad oo sahlan. Haddaba shirkadda Alshifa xarunteeda magaalada Hargeysa ayaa adeeggan ugu talagashay in dadweynaha magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda ku nool in adeega free delivery ay ka faa'iideysan karaan. Shirkadduna ay ugu talagashay in macaamiisheeda looga faa'iideeyo. Haddaba soo garaac nambarada hoose ee shaashadda kaaga muuqda oo ku hel dalabkaaga wax ka yar 5 daqiiqo alle idinkii.